kulanti wacan daa wadayaal, halkani waa shabeelle ku soo dhawaada warka duhur ee TV-ga shabeelle oo idiin waramanaya Cabdicaasi Arguleeda. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee maamulka Hir Shabeelle oo kasoo horjeestay guddiga soo xilista xildhibaanada baarlamaanka labaad iyo weliba soo saaridda jadwalka doorasho; koox dhalinyaro ah oo duleedka Muqdisho kusoo bandhiga hidaha iyo dhaqanka Soomaalida; Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ka fuliya dalka Kenya; madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in uu faraha ka baxayo amniga gobolka Gedo; iyo weliba Michelle Obama oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Donald Trump. Intaasi waa qaybo ka mid ah warka duur ee TV-ga Shabeelle. Warkaasi warar kale ku soo dhawaada oo aan goor dhow idin socosiin insha Allah. IBS Bank wuxuu kusoo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu koonin yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsa danahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Wuxuu qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash caddaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. duhur wanaagsan daawadayaal. Waa 7-da bisha 10-aad sanadda 2020-ka. Warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hir Shabeelle ayaa kasoo horjeestay guddiga soo xilista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo ay soo saaray jadwal doorasho. Madaxweyne Cali Cusubleey oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu tilmaamay in Hir Shabeelle iyadoo meed ah ay qabriga ku baxsan la'dahay. Safa Cusmaan Cabdulleh ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Hir Shabeelle ayaa xilligan isu diyaarinaysa dhisidda maamulka cusub ee deegaanadaasi iyadoo la soo magacaabay guddiga farsamo ee soo yeegleenaya baarlamaanka cusub ee Hir Shabeelle. Shalay ayay guddiga shaqadoodii ugu horreysay ka bilaabeen inay soo saaraan jadwalka qorshaha doorashada iyo xilliga ugu dambeysa ee la dhaarinayo baarlamaanka cusub, balse waxaa qorshahaasi ka hor yimid madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare isaga oo sheegay in guddigu uusan waxba qaban karin ilaa laga soo dhammaystirayo xubno ka maqan lana qabanayo shir ay u dhan yihiin duubabka dhaqanka ee labada gobol, halkaasi oo uu ka dhashay xilligan jahwareerka siyaasadeed ee cusub. Madaxweynihii hore ee Hir Shabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleey oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in guddiga farsamo ee ka shaqeynaya doorashada Hir Shabeelle inay yihiin kuwii ka shaqeynaya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi isagana ay hoostagaan. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in Hir Shabeelle waqtigan ay ku socoto meeshii ugu xumayd dhinac walba waa sida uu hadalka u dhigay. Doorasho waxaa ka horreysa horta inuu abuurmada jawigii doorashada. Jawigii doorasho ma jiro. Dowlad goboleedka Hir Shabeelle waxay ka kooban tahay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna abaabul doorasho oo ka socda ma jiro. Shabeellaha Dhexena abaabul doorasho oo ka socda ma jiro. Xamar unbaa un waxyaaba un inta lagu boosboosay waxyaaba noocaas maahe. Haba yaraatee ma jirto barnaamij ugu dhawaaqo doorasho la gelaya la yirina ma jirto. Marka anumaba arkaba waa Hir Shabeelle waa meel hadda iska hurde. Hadday bal horta ha laga tooso oo xaqiiqda ha loo soo laabto oo waqtigii inuu dhammaaday maxaa laga yeelayaa ha la yiraahdo, yacni qaabkee loo dhisaya ha la yiraahdo. Laakiin amnigii ma ii muuqdo inuu sugan yahay, ma ii muuqdo meeshii ahayd goor wax dhaqdhaqaaq inay ka jiraan haba yaraatee. Marka sideedu hadda doorasho ku dhacaysa meel doorasho ku jirta uma ekee. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay waqti aad u yar u dhiman tahay madaxda hadda ka arrimisa deegaanadaasi, balse la isku fahmi la'yahay dhisitaanka Hir Shabeellada cusub. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV.
kooxda dhalinyaro ah ayaa duleedka magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa waxay soo bandhigeen ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu caan ku tahay, kuwaas oo ay ku madadaaliyaan dadka u soo daawasha taga. Filsan Duceysana ayaa booqatay dhalinyaradan isla markaana warbixintan inooga diyaarisay. waa xilli casar liiqa, jawiguna yahay mid degan. Halkani waa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaaro dhaqameed isugu jira dhaantooyin, buraanbur, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo cunooyinka dhaqanka. waxaa ka soo qayb gala dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo wajiyadooda ay ka muuqatay inay u riyaaqsan yihiin iyo dadka deegaanka oo ka qayb qaadanaya. Kooxda dhalinyarada oo ii sheegay inay ka shaqeeyaan soo noolaynta dhaqanka waxayna dhalinyarada ku dhiirageliyaan in aroosyada ay u qabsadaan sida dhaqanku ahaa. Waa kuwan iyagoo iga waramaya. waxaana maanta lasoo bandhigay hidde iyo dhaqan aad u qurux badan oo arkayso sida gadaasheeda ka muuqatay in dhaantooyin iyo aqal soomaaligii iyo gabdho dhar labisa oo qurux badan oo isku nooca ay wada qabaan. jawigan aad u jeedo waa jawi waqti badan lasoo geliyey, looguna talagalay in dhaqankii soomaaliyeed hore lagu soo bandhigo xafladaha kala gedisan ee lagu dhigayo magaalada Muqdisho. wallaahi dee waxaan ku dooranay anagu soomaali baan nahay, waxaan leenahay dhaqan anagano gooni ah, waxaan leenahay waxaan anagu ku soo dhalanay ku soo barbaarnay deegaan ahaan. baryahan dambe waxaa dhacday in wixii loo bedelay hoteelo iyo meelo kala gedisan annagoo rabno dhaqankii soomaaliyeed oo la ilooga inaan soo noolayno. that's why aan u dooran dhulku waa dhul cagaaro barwaaqo ah, aqalkii soomaaligan ka dhisnay, tiimkii dhaantada joogo waa barnaamij si aada loo soo agaasimay. ujeedada ugu weyn aan ka leenahay sababaha u dooran waxay tahay maadaama dadku ay iloobeen dhaqankoodii inaan dhaqankii soo noolayno. targetkeenu wuxuu in bulshada soomaaliyeed dhaqan gaara ay leedahay, dhaqankeeda uusan hoteelo uu yahay dhaqankooda inay baadiyaha aroosyada ku dhigtaan oo xoolihii ay ku qashaan. dhanka kale waxaa halka inooga warbixiyay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo marti gelisa bandhig dhaqameedkan Maxamed Yuusuf. oo runtii u diyaarsan ama u samaysan in lagu dalxiiso oo lagu damaashaado oo dhalinyaradu xilliyada nasniyaha ay isugu yimaadaan ay ku dalxiisaan ayaan ku suganahay. waan idinka mahadcelinayna cid kastoo kasoo qayb qaadatay iyo cid kastoo timaado. annaguna waan u diyaarsanahay xilli kasta inaan ka shaqeyno horumarka, isdhexgalka bulshada iyo amniga intaba. halkani waxaa kaga muuqanaya agabka dhaqanka Soomaalida caanka ay ku tahay, sidoo kale cunooyinka dhaqanka. waxaa sidoo kale idin muuqanaya dhalinyaro wajiyadooda farxad ay ka muuqato, caruusada la qaadanaya farxad. sidoo kale waxaa naga dambeeyay halkan aqalka Soomaaliga, iyadoo munaasabadan aad ay u qurux badan tahay, dhalinyaraduna ay ku faraxsan yihiin jawigana ay ku qaadanayaan duleedka magaalada Muqdisho. Isu Duceysane, Shabeelle TV, Muqdisho. Al-Shabaab ayaa weerar qasaare geystay, waxay ka fuliyeen dalkaasi Kenya. ugu yaraan 8 ruux ayaa lagu dhaawacay weerarka kadib markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ah oo marayay gobolka Waqooyi Bari, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska dalkaasi Kenya. sida ay qortay warbaahinta dalkaasi Kenya, ugu yaraan 8 ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ah gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. sida ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska dalkaasi Kenya warbaahinta dalkaasi, gaarigaasi oo ay saarnayn dad ka shacab ah oo rakaab ah una gooshaya magaalooyinka Mandera iyo Nairobi ayaa weerarka ay ku qabsadeen deegaan u dhow magaalada Daba. saraakiil ka tirsan booliska Kenya ayaa waxay sheegeen weerarkaasi looga shakisan yahay inay geysteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo fadhigeedu uu yahay Soomaaliya. taliye ku-xigeenka booliska ee Mandera John Kikawa ayaa waxa uu xaqiijiyeen weerarkaasi ku dhaawacmeen qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa gaarigaas oo ku sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. wuxuu intaasi ku daray in aysan jirin wax dhimasho, iyadoona wararka la helayo ay tilmaamayaan in isbitaalka ay sheegayaan in tirada dadka dhaawacmay ay tahay 8 ruux oo 4 ka mid ah xaaladoodu ay aad halis u tahay. ciidamada ka tirsan booliska Kenya oo gaaray goobta wax ka dhaceen weerarka qasaraha geystay ayaa waxa ay sheegeen inay ku raajoogaan raggii duulaanka qaaday. weerarkan ayaa yimid kadib xilli maxkamadda magaalada Nairobi ee xukumay 3 ruux oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen weerar badan ay ku dhinteen oo sanadkii 2013 lagu qaaday suuqa ugu weyn dalkaasi Kenya ee Westgate ee caasimada dalkaasi Kenya, ka oo maxkamaddu ay raggii ka dambeeyay weerarkaasi ay xukunno kala duwan ay ku riday. madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa sheegay inuu faraha ka baxay amniga gobolka Gedo tan iyo markii ciidamada haram cad ay la wareegeen ammaanka deegaanada maamulkaasi.
أحمد مدوبي أي واحد وتلمام إن أمانك قبل كجدو عن حليقان لغو قبن كرين واحد دارشاء انت إذا مدى الدولة دي كسوغي هنا فرتون محمود أحمد أي وركان ينفع مدحوني حي جبلان احمد محمد سلام احمد مدوبه اي وها او كهدلي كورن او لاقاتي غلها وكيلده كاسي او قدبت كور جيدينيه و خونا سو هادل قادي امنيغا غوبل كغدو كاسي او كو شيغي انو سان فيينن خيلغان لوغو غودو جيرو امنيغا غوبل كاسي و خو شيغي انتي عيدمدا دراويشت اي حكوميين حافظها مغالده برسا ايتنا مانتا تاسي جيرين او ليسكو دحايو حافظها دخدودا هادلكيسينا وها كميدها غوبل كغدو دور يا 10 سنه وهو ميلها وقع محن من البار لا وده ما يصير أنت كلاك جوالك عندي دوري تونسي كشرت حالك قف يا مسؤول كأكل جي أنت باور كذا قاتو وبلح وكسر بحه أو دال أو تو أو كسر صعدة يلوغ تجي أجنه بيني بده وكسر نقني ما أنت ما داعي سامي داس أيضا كي نبت جليه ليش هو أنت اللي بربريه بقبل غير كرديك أو يجي ما أنت عاد الله يسعدك. سركال كي توبيان كاية هبي إنما لو ضل ضل ويا لوك وكان قد بيا ما أنت تدوها هبي كوك عاطي. أو له الكم تري دون. أو أمني اللي غش غيني أمني شرعي وها ما أنت على لي عيدا حصلنا اللي جي. ده أنا ناسين ولي وتكد عصابنا سامين كوي عشان بهدو حي قال إن الجرو المعشور كقاضا. حال إيش شيء يجي. حالنا فارنا لبعدين وعسك سين دلوا دعوة ده لدي بري مركان دلوا ده حشيء سوق وادوره دولة محاوي سوق كردي سام سحوي دنتاي محاوي ترتيب سحوي لو بسي تاسوا سؤال مش تعال والله هذا لا ده عن لقليني إن أنا تناهريت قبل كجداي سكو قوانو أريت الصومالي أي مش أكو باب هذا و تی گود لصیح و عقاقات کاری نقطه تاسو حای که انتمار که برای نمیده گود سر وش قلن کش قلن. احمد مذوبایی دولت سومالی او باقی این ارین که وحک قبطان کاسی اوس شیعه این لودل قادین کریم. حال کار کاس کد دوانیسان و تی فی گشبن ل. میشل اوباما یا ور افکا وحی کو قاتی مذوبایی نه دل کاسی مراکن که دونالد ترامپ. مرودی مذاحینی هر ادال کاسی مراکن کامیچل اوباما یا ادین کلوجی دیسی مذاحینی دونالد ترامپ و دوان کسب باحی اسپیتال کو کشوری هواهی داسی ایا وحی مذاحینها ای کتلم تی عنصری دنیا اینو کلا قیبیادت ک امراکن که میچل او کسب موقتی موقال ویدیو ایا حسته این هدی دیبلادر تا دونالد ترامپ او بربرین دانا ودن ک امراکن که هرانتا بيش نوفمبر سنت كان ايا وحا قدهان دل كاسي كبلاميا دورشوين كمدوحينها ويكو ترتميان دونالد ترامب ايو جو بايدن او كلا صعدو لبدي حسبي جمهوريغا اي الديمقراطيغا قدهان داو ديال واركي دوهر نمو عادخد داواني سين حليغان تيفيغا شبيرليه وانغا انتا انتا واركان واركا حيكم دونا ساسي نمدقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ABS Bank wuxuu ku soo kordhiyay daaman masakaar. Daaman masakaar wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaameyso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaameyso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. وهل قيمة دميس كرالي كاليسة تبانك بكوير اي اوغو سرعيسة مغالة دا مقدشو كو ايبسا بوك تيكيت اما كو ديك هوتيل ديما مسكار سيدو كالوحوكا فوغين دونا عداديس كستوكا قبسان لها فيل كدير اي بانجيا دا ايا ان اد كاش عدانا قاواتو كاديغا ديما مسكار وهل كاغا داقالة سيادو هاشا ديما مسكار بوغالان تكوغو دو اي اي بي اس بانج او كفورا اكون كانا دلبو ديما مسكار اما بوقو www.ibosbank.com